golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay muddo kordhin 2 sano oo loo sameyn doono golaha wakiilada Soomaaliland 27 xildhibaan ayaa ka soo haadiray golaha guurtida Soomaaliland waxaana uu codeeyay 27 xildhibaan oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland in muddo kordhin 2 sano loo sameeyo golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka ayaa ugu horeyn golaha guurtida Soomaaliland u sharaxay qaabkani go'aanka gaarista muddo kordhinta golaha wakiilada isagoo oo tixgelinaya waqtiga ugu habboon ee doorasho ku qabsoon karto Soomaaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020 waxaa lagu sameeyey muddo korsiimo 4-20 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020 kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022 waa Axmed Daahir Nuux nasabka Star TV baarlamaanka Soomaaliland.